wasiirka warfaafinta TPLF way soo laabato dowlad deegaan ahaan, xukuumad ahaan, maxaa idii qorshaysan si wada hadallada federaalku la gelay idinku qayb ka tahay? بسم الله الرحمن الرحيم. كل هذه السؤال شو ودي حسن أنت بدل ما السؤال تضغطه أن أدو هذا لي مرك اللي بدون ميدا وان كهذا لي شعبك الصومالي ده نجاي ورارع يعني أنت بدل وحن جاء له جوابي عن ميدا مرك اللي بدون سيد أنه كنا قنن أنت أين المرة بتي بيلف كهذا تذكر الصوماليات يبو إنا يدن تهودا كهذا لان وعندهان حالا ده نسق جدينا يودن ككجرة ورأينناك الصومالي هان وازده انترس انترسك الصومالي المحوية سؤالش هسوه قامتي ماشي جوبتي أنا نقوه سريني يا حكومة دي تلاده هايسي شعبك الصومالي انت وحي تلاقه يا وحي تسالها كوه اللان اندان صومالي اللي قد احراديو او وقت بدان انا كل من صوته حالا لي احمارا سنتري تكريبا سديد واي صومالي با سنتري لولاي انه ما دهن واي مرو بيناك نارت فتنة لغوها بورا انو كل برنا عقوبة بودينا انت امرك اللي جي مادو عن جعل دردارنك شعبك الصومالي هذا اللي يرتنا وشيوه وان امسنا هاي نوال بسؤاش اسم جواب تدو ويتهاي نوهلو دبعا نجد دولد ديگانها دولد دياك الصومالي وحكم يتهاي ديگانها دولد انفترارك اكو بديسيهين وحول بقو مصيرة وديگان كو سابسن تلادا يو هذا الكادا قيبا كان هاي سؤالي ردان كسيهو ان هو قامتو بسا ريسا قران كان داد صوماليات با كم دو هو قامليا وطلوين كم دو ما ارتفاليا ماشا لو تشانيو marka dabcan qayb ka nahay inta marka laga yimaadana waxaan jalaan laha inagu Soomaali ahaan inaynu maartay binimadeena iyo wada jirka Soomaaliyeed iyo siyaasad Soomaaliyeed oo adagu anagu hoggaanka u ahayno in wixii talaad ku biirisan laakiin ma ahayn mar walba dadii waytay door galeen danahooda tigray ku mashquulsan inay kulba sheeko in maartay inoo jiraan intaas aan shaqo ku helaynaa hadii waxay soo dhigeen shuruudaha maxabiista la sii deynayo haday ku daraan madaxdii deegaanka Soomaalida loo haystay inay dhibaatooyin badan halkay ka geysteen oo ay raahdaan aragtida TPLF ay ku shaqeynaysaa istaraatiijiyad weyn la sii daaya idinka maxay idii qorsheysaa? Horta inta badan waxaan lahaa saxaafad laadaan su'aasha laga soo dayay saaxiibada waxaaba imagination ka hadlay mid kamid weey shakhsi masiirka Soomaaliyeed baa ka weyn deegaankan waa deegaan ballaaran oo taariikh leh 19 gobol ka kooban bulshahaana lagu qiyaasay ilaa 6000 santigan yihiin hal shakhsi masiirkooda lagu ma xiri karo hoggaamin ahaan iyo shacabaan inaga Soomaali baa noo taala shakhsiga maxbuuska ee magaca Soomaali ku xiran shacabka Soomaaliyeed baa taala wuxuu ka yeeli haduu dambiileena inaga imaam maxkamadeen iyo hay'adeen cadaalada geysan haduu la dambiileena dadan muwaadin aan dambi lahayn laakiin inta jira inta uu noo qoro inuu dhaho ninka Soomaaliyeed ku soo dantay uu fulin la siida taa waxaan aaminsanahay inay ceeb ku noqonayso shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaaminta Soomaaliyeed wax dhicin runtii ma aha waxaan sajeclaan lahaa haddii sheekada noocaasi ay iman lahaydba shacabka Soomaaliyeed annaguna hoggaamin ka hadal iyagu boosishinkay ka taagan yihiin inay ka hadlaan ninka tigray dantiisa hadduu shuruud ugu xidho annaga danta Soomaaliyeedsan sheegay inaan shuruud ugu xidhno marka waxaas waxaaba maartay imagination waxaan dhihilaa hoggaaminta iyo shacabka Soomaaliyeed way maanta meesha taagan yihiin iyo sidee u fikirayaan waxaan jeclaan lahaa inaan dib ku baraarugsanaadaan inaan meesha taagnay.